waxaan ra-iisul wasaare u yimid taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed xarunta looga taliyo ee uu kula shiray dhammaan hay-adaha garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada garsoorka iyo cadaaladda ku lug leh ama ka shaqeeya. Shirkan waxa ku saabsanaa sidii la isku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta wax maxkamaddu ay xukumaan, in xukun caadila dhaco lana fuliyo, caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahan in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keena dabardu, waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira dulduulalo cadaaladeed in la adres gareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban karo in laisugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexda wixii dhaca in lasoo bandhigo ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto ama wixii carqalada ama wixii challenges oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wada la raaco ayaan la kala la iska hor imaanay.